dhowr iyo toban sano kadib ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanaya goobaha ganacsiga ee lagu iibiyo cuntooyinka fudfududa, kuwaas oo ay ku xiran yihiin bulsho aad u tiro badan, sida warbixintaanu ku eegaya wariyaheena Cabduqaadir Cali Axmed. Toban sano iyo wixii ka horreeyay, isticmaalka cunnooyinka fudud sida digaagga iyo baradhada la kariyey kuma badneen magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, muddooyinkan waxaa soo kordhay in ay bulshada ku baraarugaan, waxaana ganacsatada Soomaaliyeed ay sameeyaan sida ay ula jaanqaadi lahaayeen. Hadba marxaladaha dunida casriga ah, qurbajoogta ayaa ka qaata door muhiim ah xilliyada fasaxa. Wadamada ay ku nool yihiin sida ay dalkooda u maalgashtaan ugana soo kordhiyaan aragtiyo ku cusub dalka. Halkan waa maqaayadda Laba Xamar ee degmada Xamarweyne. Waxaa lagu iibiyaa cunnooyinka fudud sida jibsiga, doorada iyo waxyaabaha lamid ah. Waxaa isugu yimaada bulshada kala duwan ee ka kala socda degmooyin gobolka Banaadir iyo qurbajoog u timid dalka inay ku nastaan. Ashinaal meeshaan ka caweeyo oo magaalada Muqdisho ayaa hadda joogaa. Waxaan la caweynayaa familkayga oo hadda casho waxaanoo taalla oo ah cashooyinka fudud oo waqtiga habeenkii la isticmaalo. Waan ku qanacsanahay maadaama halkan ay restaurantigan oo cuntada xitaa laga helo dadka ajnabta cunaan iyo dadka Soomaalida cunaan. Marka waxaan u sheegi lahaa dadka qurba joogta ah sidoo kale ah inay markay yimaadaan inay ku soo dhawaadaan restaurantyaasha noocaan oo kale cuntooyinka fudud leh, isla markaasna ay ka heli karaan waxyaaba badan, inayna waqti dambe la socon karo oo meesha ay nabad tahay ayaan ii sheegayaa. Asalaamu calaykum, my name is Maxamed Cali from Burnsville, Minnesota. As you know, I came here vacation from Mogadishu, and there's many differences between America and here. I like it here. It's better than Kenya. Abdullah Jilani Maxamed waa milkiilaha maqaayadda. Wuxuu rumaysan yahay in bilowga shaqada cunnooyinka fudud lagala kulmo caqabado badan oo loo aaneynayo kalsoonida bulshada oo aad u yareed markii hore. Wallaahi waa jiray caqabado, waa jiray ku markaan bilaabayna dadka qaarkood waa noo yaabanayaan. Anagoo hadda istaraatiiji ahaan wadadan oo macnaha haweenkii markaa inta anaga furin mugdigeeda zaa'id u ahay, ammaankeedana ma fiicnaan. Marka anaga furni xoogoo isbedeshi ilaa haween lix saac ilaa shan saac saanay iskaga socdaan maasha allah. Dadka caqabo badan waa jira oon la kulamni. Dadkoo noo yaabanaya markaan dhahna macnaa digaagan keenayna brooska wallaahi qaar waxaan dhahayaan soomaali maba kaseysta lahay macnaha digaag, laakiin alxamdulillah hadda maasha allah waa baratay. Caqabadahan aan soo sheegnay dhowr sano kadib maxaa isbedelay? Kuwan waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku urursaday goobaha lagu nasto si ay u muujiyaan isbedelka caasimadda, waxa ayna ammaan u hayaan ganacsatada qurba joogta iyo kuwa dalka oo soo kordhiya aragti ku cusub dalka. Halkan waxaan u imaaday inaan ka casheeyo. Maasha allah, micnaa cunto fresh ah wax walba, micnaa wixii Yurubta laga helayay waxyaal lamid ah halkan yaalaan. Maasha allah, casho ahaan iyo amni ahaan hadii la dhaho waa maasha allah Muqdisho. Anoo muddo badan igu dambeysay run ahaantii, micnaa maanaysa dhaheynin cuntooyinkan oo kale oo Yurub laga helayo ayaa Muqdisho laga helayaa. Maasha allah. Halkan waxaa u imaaday xaafadahan magaalada Muqdisho ka imaaday, casho fudud oo soo doontay maadaama magaalada ay iska wanaagsan tahay, ammaankeeda ay aad u wanaagsan tahay, cashaarka usoo doontay. Dadkana meelahan kale way ku cusub yihiin oo hadda waayaha dambe la furay. Cashooyinka fudud ma jiri jirin awal, dadka waxay isticmaali jireen digir iyo waxyaabahaas iyo la aadi jira karta. Maasha allah, digaag iyo isbeddel fiican aad muuqda. Geele waxa uu kale sheegay hal abuurkan inuu ahaa ujeedooyinkiisii koowaad, balse uu ku fikirayo soo kordhin adeegyo iyo hal abuuryo cusub oo dalka uu u baahan yahay kalsooni badan uu qaba. Hadda waa jira aada isu tiri badan yahay kole kan balan as noo ahay ilaa balan b ilaa balan c waa jira insha allah. Waa isku dayeyna waana arka doonta walaa bulshada isku jira, nooc walba isku jiraan, familia ku jira, dhallinyara ku jira, ay qafooda ku jira. Dadka qaar intay imaanayaan way ku cunteenayaan, qaar waxaa jira macnaa deliveryal oo macnaa oo magaalada oo xaafada u gegeeyana jira oo contract aan galna oo ayaga macnaa anaga isla shaqeyna jira, maxaa yeelay dadka oo meel dheer degan oo aad ugu baahnaa jira. Teeda lamaad dadka kala furi oo brosto furi waa soo dhaweynaynaa. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.